kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Al Jazeera Media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon balka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuquuq xasaasi ah shuruud adag oo lagu xiray xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee doorashada ka qayb galaya kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha oo lagu xiray lacag aad u fara badan isla markaasina shuruud adag la hordhigay shirkii xarunta filo Soomaaliya ugu socday madaxda dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleed dalka ayaa lagu soo go'aamiyay shuruudaha laga rabo musharaxiinta xildhibaanimo u tartamaya labada aqal isla markaasina baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid noqonaya sanadka soo socda sidoo kale waxaa shirkaasi laga soo saaray shuruudaha laga rabo ergooyinka soo dooranaya xildhibaanadaasi kuwaasi oo ka kooban 8 shuruud shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya labada aqal ayaa waxaa ka mid ahay in xildhibaanada aqalka sare laga rabo lacag dhan 20,000 oo dollarka Mareykanka diiwaangelin ahay halka kuwa aqalka golaha shacabka laga rabo 10,000 oo diiwaangelin ahay qofkii lacagtaasi bixiyaa isla markaasina aysan mar kale u soo laaban doonin qofka hadii uu guuleysto waa uu guuleystay hadduu xildhibaanimada ku guuleysan waayane lacagtaasi ay ka dhimatay shuruudaha laga rabo musharaxiinta aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa kale ah inuu yahay muwaadin jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ah dhimirkiisu uu aad u fiican yahay da'diisu aysan ka yareen 25 aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5 sano ee lasoo dhaafay uuna leeyahay ugu yaraan aqoon dugsiga sare ama waayo aragnimo u dhiganta isla markaasina aad u sarreysa in uusan ka tirsanayn ama wax xiriir ahay la lahayn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in uu haysto warqada dambi la'aanta ee hay'adda dambi baarista ee CID-da ee dalka Soomaaliya musharrax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa in uu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bankiga ee guddiga doorashooyinka lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonaysaa 20,000 oo dollar musharrax kasta lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10,000 oo dollar musharrax kasta lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma soo celin doono guuleyso ama hadu guuleysanin sidoo kale shuruudaha ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kow in uu yahay Soomaali kana tirsan yahay beesha kursiga ku heshay nidaamka awood qaybsiga 4.5 laba in uusan da'diisa ka yareen 18 sano saddex miyirkiisu caafimaad qabo inuu awood u leeyahay in uu codayn karo afar in uu fahamsan yahay mas-uuliyadda doorashada shan in uusan musharax u ahaynin labada aqal midkoodba lix in aysan maxkamaddu ku ridin xukun kama dambeys ahi ee faldambiyeed lagu mutaysanayo xabsi 5 sano ee ugu dambeysay toddoba in uusan haynin xil siyaasadeed waqtiga doorashada sideed in uusan xiriir la lahayn kooxda argagixisada sideedda qodob ee ugu dambeysa waxaa lagu xiray ergada soo dooranaysa xildhibaanada isla markaasina aysan ka yareen 18 sano in uusan sidoo kale musharax ahayn labada aqal uusan musharax u ahayn ergadaasi ayaa soo dooranaysa xildhibaanada dhinaca kale dhismaha xarunta degmada Yaaqshid oo 3 bilood u xiran lacag dhan 317,000 oo dollar ilo wareedii lagu kalsoon yahay oo ka tirsan maamulka degmada Yaaqshid ayaa warbaahinta u sheegay in muddo dhan 3 bilood ay waxay yaran tahay xarunta degmada sababa la xiriira lacag lagu leeyahay xarunta degmada oo dhismaheedu xariga laga jaray toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya oo ku aadaneed bishii Julaay ee sanadkani ayaa la xiray isla bishaasi waxaana ilaa hadda xiran xarumaha degmadaasi dadka lala hadlay ayaa sheegay in dhammaan albaabada xarumaha degmada ay ku dheggan yihiin quful isla markaasina dadka lagu aabilo geedaha hoostooda iyo gaadiidka dhexdiisa lacagta lagu leeyahay degmadaasi ayaa gaaraysa 317,000 oo dollar waxaana la sheegayaa in aysan ilaa hadda maamulka degmada bixin lacagtaasi ilaa iyo hadda laguma shaqeeyo xaruntii degmada sababtoo ah waxaa lagu leeyahay lacag 10,000 oo dollar ahi ma jirto qof isku dayay in ay bixiyaan ilaa hadda lacagtaasi ayuu yiri xubin ka tirsan maamulka degmada oo la hadlaya warbaahinta ma cadda sababta maamulka degmada ay xarunta ugu dhiseen lacag intaasi la eg haddii aysan awoodin inay iska bixiyaan maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale wax caawimaad ahi ka geysanin sidii arrintaasi loo xalin lahaa maadaama iminka uu dhammaystiran yahay qalabkaasi lacagtaasina lagu leeyahay ilaa iminka filo Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir kama hadlin arrintaasi dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanada bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana saraakiisha howlgalka
hogaaminaysay ay sheegeen in ay dileen saraakiil ka tirsan al-shabaab. Hawlgalka oo shalay ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Dhamme Axmed Xasan Siyaad oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sidaa u sheegay in ay dileen madaxii hogiyaasha al-shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada al-shabaab walow faahfaahin dheeraadihi aysan bixin. xog xasaasi ah wasiirada xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo loogu yeeray Filla Soomaaliya, isla markaasina ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo wasiiradiisa cusub. Sii hayayaasha wasiirada xukuumaddii dhacday ee Khayre ayaa loogu yeeray Filla Soomaaliya iyadoo ay jirto guux ku saabsan in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Master Roble uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada cusub. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay amarkani loogu yeeray, balse waxaa la fahamsan yahay in loogu yeeray arrimo ku saabsan soo xulista xubnaha cusub ee xukuumadda, iyada oo qaarkood lasoo celin doono, qaar kalena loo sheegi doono inay soo laaban, isla markaasina ay halkaasi ka huleelaan. xubnaha soo laaban doona waxaa loo badinayaa inay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maare, iyo wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiri, iyo wasiirka waxbarashada Hidaaya Tacliinta Sare Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre, iyo qaar kale oo hadda ka tirsan siihayayaasha golaha wasiirada Soomaaliya, isla markaasina saaxiib la ah madaxweyne farmaajo. wasiirada baxaya waxaa ka mid ah ama ugu tunka weyn wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Master Sabriye, wasiir ku-xigeenka degadaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Cusmaan Daalo, iyo qaar kaloo fara badan, isla markaasina saaxiib la ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. dhammaantoodba sooma laaban doonaan cid kasta oo gacansaara lahayd Khayre. u yeerista wasiirada ayaa ku soo aadaysa xilli lasoo saaray habraac rasmi ah oo ku saabsan doorashada soo socota, taasoo shaqadeeda la bilaabayo bartamaha bishan aynu ku jirno, waxaana loo baahan yahay in xukuumad cusub ay ududhaxaad u noqoto, isla markaasina hawshan hadda bilaabanaysa ay durbaba gacanta ku dhigaan. dhinaca kale, shaxda deegaan doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, wararkii kasoo baxay shirka Muqdisho ugu socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in isfaham hordhac ahi ay madaxda ka gaareen asteynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo deegaanada lagu dooranayo xildhibaanada. isfahamku waxa uu sheegayaa in madaxdu ay isku raaceen in dowlad goboleed kasta laga asteeyo laba deegaan doorasho oo caasimadu ku jiraan. Koonfur Galbeed deegaanadeeda waxaa lagu soo dooran doonaa kuraasta ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaana loo asteeyey 69 kursi. lagu soo doorto Baydhabo ayaa loo asteeyey 44 kursi, halka caasimada rasmiga ah ee Baraawe loo asteeyey in lagu soo doorto 25 kursi. gobolka Banaadir waxaa loo asteeyey in lagu soo doorto 51 kursi oo kala matalaya beelaha Banaadiriga iyo beelaha gobollada waqooyi ee Soomaaliland. beelaha Banaadiriga ayaa leh 5 kursi, halka 46 kursi ay leeyihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Jubbaland 43 kursi ayay leedahay, Kismaayo 27 kursi, halka loo asteeyey Garbahaare 16 kursi, Puntland 39 kursi, Garowe oo loo asteeyey 24 kursi, halka 15 kursina loo asteeyey Boosaaso. Hirshabeelle waxa ay leedahay 37 kursi, halka 22 kursi lagu dooranayo Baladweyne, 15 kursina lagu dooranayo Jowhar. Galmudug ayaa lagu soo dooran doonaa 36 kursi, caasimada Dhuusamareeb ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi, halka 12 kursi ee soo hartana loo asteeyey magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo safar degdeg ah ugu baxay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa safar degdeg ahay waxa uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib heshiis laga gaaray qodobada la xiriira doorashooyinkii lana soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya. warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan safarka madaxweynaha Puntland ee Nairobi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu halkaasi kula kulmi doono madaxda arrimaha sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika Xuseen Darwiish Al-Shamsi, kaas oo degan hotel Foru Pointis oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in uu loolan adag u galayo sidii saameyn muuqata ugu yeelan lahaa doorashooyinka Soomaaliya, waxaana jira kulamo
uu muqdisho dhuusamo reeb iyo baydhabo ugu qayb galay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka soomaaliya madaxa arrimaha sirdoonka u qaabilsan imaaraadka carabta ee geeska afrika xuseen darwiish al shamsi oo ku sugan nairobi imaaraadkana u qaabilsan doorashada soomaaliya ayaa waxa ay wada kulmi doonaan madaxweyne dani